maamulka iyo macallimiinta madarasada abubakar culimada xerada bahda waxbarashada islaamiga arday iyo marad sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladda sagootinta ardaydan oo ka baxday qaybta dugsiga sare ee abubakar sidiiq ugu horreyn waxaa madasha qur-aan akhris muxaadaraad iyo khudbado ka soo jeediyey ardaydii qalin jabisay بسم الله نبدأ وبسم الله نسير وعلى الله المنتهى وإلى الله المسير فعلق عليها حصول العلم النافع كما قال تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله أي اتقوا الله في فعل ما أمركم به وترك ما نهاكم عنه dadkii madasha ka hadlay ayaa aad ugu dheeraaday waajibka bulshada ka saaran inay ubadkooda baraan culuumta islaamiga ah iyo in la hore mariyo goobaha lagu barto shareecada islaamka waxaa sidoo kale dardaaran loo jeediyey ardaydii qalin jabisay macallimiinta dugsiyada qur-aanka wixii alla siiya ha haysteen laakiin meesha qur-aanka lagu dhigaa ma wacna waa meel burbursan waa meel ardadu ay fadhiyaan dhul gubad ah waa meel aan lagaba war haynin war haddaynan xoolo kala bixinaynin xaafad waliba dugsiyada ku yaalla intay xoolaha isku darto ilaahay khayr ha idin siiyo ha la hagaajiyo meesha ilaahay qur-aankiisa lagu dhigayo haddii aan la wanaajin nolosheennu ma wanaagsanaanayso waa la ii hadlay maadaama la ii hadlay aniguna nacas noqon maayo dad kalean u hadlayaa khaalid aniga uu ii hadlay wuxuu yidhi warbarqooda hallo nin baa idin warhebarow fool xumida warniyo dhurwaayo fool xumida mid yaro walaalkayo dhigar la dhaho suu egyahay haddaad arki lahayd walla waad yaabi lahayd anugu ma fool xumiye marka annaga macallimiinta madaarista si kastaba hanoo eegeeye haddaad aragto dugsiyada qur-aanka waad yaabaysaan ardaa markaa waxaan u dardaarmayaa khaasatan kuwa baxayaan inay kuwaasoo kale ku daydaan aysan madarasadii loobin ka warqabaan aalaqalataad ka warqabto wax weyn oo xasuustaad ku hayso waxaan kaloo dardaarmi lahaa ardada waxyaalaha soo banigaa aad buu u qurux badnaa laakiin hadda mulaaxadaad baa iska jireen ardadu inay markay madarsasan u bartaan oo nidaamka fahmaan inay ku darsadaan duruustan xalaqaadka oo inaxwada sifac u bartaan oo duruusta ilan hadda waxaa jira machad oo niska dambe la dhigo niska horena aad darsadii ka faa'idaysto niska dambena xalaqaad ka faa'idaysta waa arrin ku anfacayso adduunya kharaba maamulaha abubakar sidiiq sheekh cabdicakiin maxamed warsame ayaa faah-faahin ka bixiyey ardaydan qalin jabisay iyo fursado waxbarasho oo lagu soo biiriyey dugsiga islaamiga ah ee hoose dhexe iyo sare ee abubakar waa kooxdan hadda ka baxday waa kooxdii 20-aad ee dugsiga sare saa darteed sanad kasta waxay soo saartaa madarasada dad ducaada oo isugu jira gabdhiyo wiilal oo diinta islaamka qayb ka mid ah ama maaragtay in badan ka fahmay waxaan ku baraarujinayna insha allahu tacaala in waxbarashada aysan sii joojin sidii lagula dardaarmay tii macadka qofkii macadka sii dhiganayana uu sii wada xalaqaadkii gelinka dambe kii aan dhiganayna uu ku soo biiro insha allahu tacaala waxaa ilaahay mahadiisa in ardada iyada ah madarasada ka baxday hadda tiradooda waa 35 gabdhiyo wiilal isugu jira ay islamarkiiba kulligood madaaris iyo dugsiyo iyo macaahid ay ka shaqeeyaan dhammaantood iyagoo hadda dhiganaya galaaska u dambeeya ay wada macallimiin ahaayeen saa darteed waa dad maaragtay ii sheeg lagu xisaabtamaayo sanad kasta ardada soo baxda iyaga ayaa maanta dhiga iskuullada iyo madaarista ka furan xagadheer qaybta diiniga madarasada abubakar sidiiq saa la socotaan waagi hore waxay ku ekeed galaaska 6-aadkii ka bilaabanaysay ilaa iyo dugsiga sare hadda waxaan ku darnay sanadka hadda ahaa galaaska 4-aad iyo galaaska haddana waxaa lagu daray galaaska 3-aad أحمد عبد الله جامع أحمد دير جوبلان تي في حريه دداب